Great. Net core weak. Very weak. Malay magla. Malay magla. Talo. Talo malay magla. Sorry, we got a net care hun by that I add the other hun. Very, very deep. I don't know. We ska go I, maka adi adanikirali gilnea. Halki umbanka si changa de nava ilatai. Marka qof walba Soomaali hobo waxaad tan meel fursatid aad weydiisaa naftaada aad weydiisaa qofka walaalka ah waxaad ku culaadinaysid qofka walaalka ah waxaad ku caayisid qofka walaalka ah waxaad ku ximinaysid ay tahay haddaad weydiisid qabyaal eglane aad baan ku salaamay walaal macaan aad baan ku salaamay aad weydiisid qabyaalad inay tahay qabyaaladina kuma aabba yeelayso kuma hooyo yeelayso inay mataqaana adiga cadaawadda ay kugu reebtay walaalkaana kugu nacsiisay kaana ka haysay meel daran ay ku geysay kugu rido wax faa'iido ah aad ka helaysaa ma jirto hadda dib imika inaan soo eegno soomaalise inu nahay imika dee si qurux badan maaha runtii wax loo bogay maaha adduunyada loogama bogin waddankeennina waad aragtaa rafaadka iyo silac ay balanbalku ku jiro soomaali waa shan shan weeyaan soomaali dee haddii aad adunku dafiraysaan horta marka runta xaqiiqada marka laga hadlayo xaqiiqada loo noqonayo waxaa fiican qof walba inuu xaqiiqada u ka hadlo soomaali waa shan shan baynu nahayn laba oreedi waxaba weeyaan waddamo kale ayay gacanta ugu jiraan saddex bay inoo soo hadhay saddexdeena inoo soo hadhay inaynu dad walaalaa nahay oo si quman uwada socono oo si quman isu ixtiraamno oo mataqaana isu soo dhaweyno calooshiina isu fayaweyno oo calooshiina mataqaana xanuunkan iyo bukaankan faraha badan le ku jira aanu iska saarno dhalinyaradu in ay mataqaana xanuunkan faraha badan leh iyo caydan faraha badan leh iyo xumaantan faraha badan leh ay isu gudbinayaan ay iska saaraan oo waxooda ay wanaagshaan waxaa la yidhi xumaani xumaani waa kaa kaxaysa colaadna waxalaali waxay kaaga taraysaa ma a jirto marka waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan qalbigiina iyo niyadiina iyo calooshiinaba isu safaysaan waxaa soo qorisan aa ka fiirsataan waxaad isu diraysaan aa ka fiirsataan baraha bulshada cayda ay isu dhigaysaan aa ka fiirsataan walaalo haddii la kala tegayo iyo haddii la wada joogayo wanaag baa lagu kala tagaa wanaagna waa lagu wada joogaa iban haddii la wada joogayo oo sidan laysu xumeynayo sidan laysu caayo maxaaba lagu wada joogaya maxaa meesha yaalo lagu wada joogaya marka anugu waxaan la hadlayaa soomaaliya lama hadlaya jabuuti lama hadlaya waxaan la hadlaya ummadda heer soomaalilan iyo ummadda heer soomaaliyan la hadlaya labadiinaasan la hadlaya aanugu imanka waanadeedu labadaasi ku socotaa degahiina furta imankaba inta qof ee heer soomaaliya halka ku jirta iyo inta qof ee heer soomaalilan halka ku jirto wanaag waxa aa ku kala weydeen xumaan kuma helisaan waxa aasa soo dhaweyn iyo jacayl iyo kalgacal aa ku kala weydeen xumaan kuma helisaan qofka intuu caalan dhan qaado dhulka dhigo isku taagayo caayayo waxaad ogaataa inaad xumihii iyo aad sii warinaysid inaad dadkii un saa usii kala fogeynaysid sii kala tuurisid haddii la kala tago maanta jabuuti wataa wataa soomaaliya la joogta jabuuti wataa wataa soomaaliya la joogta oo dad walaalahooda wanaag bay kuwada joogeen way isu farxayaan way isu hiloobayaan wax walba oo makaysa ay isu garab taagan yihiinay oo hadlayo madaxweynuhu hadlayo madaxweynahankana hadlayo dee waa laba madaxweynada soomaali weeyaan farxad bay inoo tahay adduunkana farxad bay inoo tahay guulna way inoo tahay hadda aynu saddex noqonana farxad iyo guul bay inoo tahay sharaf bay inoo tahay cisigiina iyo sharafteeni baa dhulka kasoo qadnaya haddaba ama ha la israaco ama ha la kala tago mar walba waxa aan jecelahay in sharafta iyo wanaagga la ilaaliyo mar walba waxaan jecelahay qofka walaalka ah xumaan haddaanu kaa mudanin inaad ay ugu jawaabinin ifan xitaa hadduu ku caayo ku xumeeyo ka roonow adigu wanaag ugu jawaab ka roonow adigu oo wanaag ugu jawaab baan leeyahay waa inta yare muhtaraday aad baan ku salaamaya waa inta yar ee aniga ee maskaxda igu jirta aan isleeyahay ummadaada la qaybso waayo anigu waxaan aan niyadeeda ku jirta qalbigeyga ku jirta
ummadeeda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaali meel allaali meeshu doono Soomaali ha ka yimaado ama Jabuuti ha ka yimaado ama Soomaaliland ha ka yimaado, yacni inuu dadka kale iiga wanaagsan yahay, inuu dadka kale iiga xigo, inuu dadka kale aan ka jeclaado, inaan soo dhaweysto, waayo waa Soomaali weeye, waa dhiiggeygii weeye, waayo waan u jeclan waayo, waanigan cadaankaba la joogay, maxay tahay cadaankaba dhinac ugu hayo, waan u jeclan waayo, waanigan afrikaankaba maan walba ag taagan, waayo waan u jeclan waayo, waanigan adduunkii qaaradaha adduunka ku dhex wareegaya meel walba degan, waayo waan u jeclan waayo, waa dadkaygii, waa dhiiggeygii, meel allaali meel aan ku kala tegayna ma jirto. Marka xumaanta faraha badan le idinku jirta, iyo caydan faraha badan ku jirta, iyo xiriican faraha badan le idinku jira, iyo cadaawaddan faraha badan le idinku jirta ee aad baraha internetka isu dhegaysaan isu gudbinaysaan, aad iyo aad baan ugu xumaadaa, calool xumaan ka qaada. I don't know how you live, I don't know how you gonna sleep. Markaad maanta oo dhan qof walaalkaayaad halkaa ka caayisay, ma maxaad dareemaysaa? Ma farxad baad dareemaysaa? Ma habeen waxaad ku seexanaysaa? Qosol baad ku seexanaysaa? Maxaad dareemaysaa markaa? Xumaan baad dareemaa, calool xumaan dareemaa. Aad iyo aad baan idinka naxaa, waayo waxaan jecelahay inaad adigu taqaana isa soo dhaweysataan. Walaa calanka Soomaaliland, walaa calanka Soomaaliya, walaa calanka Jabuuti, walaa calanka Kilka, intaasoo calan, calan walba waxaad ka soo qaadaa inuu calankaagi yahay oo adduunyada faraha badan le ballaadhatay, yaani inuu kaa xigo. Ka soo qaad, soo qaad oo garabka sudo oo ku farax oo dhunko. Maxaa intaa idin diiday? Intaa adinkoo karaya oo wanaag karaya oo wanaag xitaa isu soo dhaweysan karaya, maxaa intaa idin diiday? Haddii aa mataqaanaaye asaa ku sii wadaan boqolka sanne ee soo socdaan waddan ina hagaagaya ma jirto. Wanaag aynu mataqaanaa isugu imanaynaa ma jirto. Xumaantaasun baynu halkaa ka sii wadaynaa, waynu sii kala durkaynaa, cadow waynu soo arkaynaa, waynu isdhamaynaynaa. Dabeetana dalkeennana dad shisheeya ayaa la wareegaya, imankaba dalkaas shisheeya nala jooga ayaa la wareegaya. Inaguna waxaan noqonaynaa sida umada falastiiniinta ah ee dhulkoodii laga kiciyey ee barakacay ee wareegay ayaynu noqonaynaa. Marka aynu barakacno dalkeenina laka kiciyey ee nala eriyo, baynu baraarugi doonaa, markaasaynu soo kici doonaa, markaasaynu israaraasan doonaa. Dee markaasaynu maaha jihaad intaynu dib u galno meelaha keymaha iyo buuraha iyo meelaha intaynu ku dhuumanno. Ka xamarka imaaday, ka waqooyi ka imaaday intay isku dhegaan oo isjeclaadaan ayaa markaa mara dib u dagaalami doonaan oo keymaha geli doona. Marka waxa la yidhi, nin waxa jooga garan waayo waxa soo socda ma karto. Nin waxa jooga garan waayo waxa soo socda ma karto. Intii waxaan arkaa caqo xumo sidan aan ku soconno hadday aanan joojin inay inagu soo socoto anigu arkaa. Meel dheerba wax ka eegaya oo meel dhanba wax ka arkaa cadaawad. Anta wax alaali waxaad ku helaysaa jirin in dambi lagaga qoro mooyaane halkaa lasoo wada fadhidaan oo roolihii iyo kii yaraa iyo kii weynaa kulli aad isku wada support garaynaysaan. Mid baa wax ayayo oo xitaa dadkii waaweynaaba sacabka u tumaya, helada u tumaya, la ku soco wada wanaagsantoo geesi baa tahay. Lacag baa lasoo siinayaa inama yaryar markaas la leeyahay soo fadhiista shaashadda soo fadhiisto heribil ordaya soo caaya. Markaas halkaa soo fadhiisanayaan maanta halkaa ka dhurmayaan caayeen dad caayeen heribil caayeen. Maxay tahay dumar baa lacag lasoo siinaya lagu leeyahay noorado halkaa fadhiiso heribil caay, halkaasi soo fadhiisanaysa maanta dhaba heribil caayeysa. Marka waxaan ma wanaag baa laga helaya, maxaa laga helaya faa'iidada inagu jirta? Maxay tahay maanta oo dhan markaad halkaa fadhidid aad damiirkaa ku siiyey inaad dad bil aadan maanta halkaa ka cayday walaalahaya cayda cayda caydada dabeetana ka cadi. How you gonna sleep? Sidabay hurdu kuugu soo degaysaa? Waxaan doonayaa inaan kolalka qaar aan chance siiyo oo aan la hadlo dadkii soo garaacaya, aan la hadlo mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonayaa inaan runtii idinku soo celceliyo inaa iska deysaan xumaanta, inaa caayda iska deysaan, inaa sirxriixa iska deysaan, inaa qabyaaladana isticmaalaysaan aa iska deysaan. Waxaan hubaa aniga kacid iigu xiga, kacid iigu xiga aan leeyahay waa inaa adeerkay ee aan ku cararaya inuu iigu necebi dadka banaanugu hubaa. Laakiin maalintaan doonayno inaanu qabyaalad oo lala qaadno, maalintaan mataqaanaaye aan cid kale ku duulno oonu wax qabyaaladayno, agteedu taagan yahay wuu soo cararayaa, lacagtii buu bixinayaa, wuu imanayaa, wax walba wuu ila duubayaa. Because waxa ku jirta xasaasiyaddii qabyaaladii baa ku jirta. Waanu isla ololeynaynaa, wax walba waan babahayaa, wax walba waan samaynaynaa, dee waa naga halkaa ka dhacna. Marka waxaanu gudbinaynaa aanu maaha inu jecelo aniga jecelya maaha jecelo yacni inaadeernimo uu aniga iigu yimi maaha oo mataqaanaaye wax nigula duubaya maaha. Laakiin waa xiisii qabyaaladii
baynu ku jirta wax weyaan qabyaaladda baynu ku jirta waxaan doonaynaa inaan dad xumayno oo aanu dad u xudirna dad u xudubnaan rabna runti wayna dhacdaa maalin walba way dhacdaa inaad arkaayo oo halkaa marayo oo aan kuba arki karinba ayadoo nonaysa waryaha heer hebe lagu soo boodiya wa leeya maxay nagu sameeyeen maanta kuwii qodhon weeyaan waana nagu dhammaynaa sakda haye aniga shaksi ahaan laakiinse aniga iguma taageerayo laakiin wuxuu igu taageeraya oo aan isku taageerna oo aan garbaha isku qabsana oo aan isu daba socona oo aan isu hawana hawana waxweyaan inaan mataqaanay kaa wada isticmaalno oo shaarka wada isticmaalno magaca wada isticmaalno oo dabtan aan wax kusoo burburino wax kusoo dilino waxaan doonaya inaan halkan farin yar u daro soomaalilan ummadda heer soomaalilan waxaan leeyahay inaad isku duwan tihiin waa isjeceshihiin waan ogahay laakiin marka ay mataqaanay xagga xumaanta noqoto inaa mataqaanay iska qabtaan baan aad iyo aad u jecelahay qof wax xun sameynaya markaa aragtaan inaa qabataan oo tiradaan waxun baad sameynaysaa inaga fadhiiso ayaan jecelahay qofka xaq sheegaya iban haddaa aragtaan inaad indhaha intaa iska soo wada tuurtaan tiraahdaan waay waa lagu raacsiisan yahay wax walba waa lagu raacsiisan yahay sidaa weeyaan maaha xaqa ka hadlan idin leeyahay xaqa raacan idin leeyahay soomaalilanna maaha wax mataqaanaa shaksi keliya uu duminayo maaha mataqaanaa waxaad adigu soo kiraysatay ood adigu leedahay waa wax waa dhul dad dan buu ka dhexeeya qof walba xaq buu leeyahay muwaadin walba xaquuqdiisuu leeyahay inaad adigu iska dhigtid inaad adigu muwaadinkii keliya ahaa tahay oo shaarka aada soo xidhitid inaad adigu keliga aadaa difaacaya inaad mataqaanaaye dabeetana aad difaacaagin u noqdo caali aada iyo aad baan ugu xumahay waxaan leeyahay taa inaga joojiyaan idin leeyahay wejigaa bedelaan idin leeyahay qofna ma necba soomaalilan qof walba wuu jecelyahay dalkiisa laakiinse caydan faraha badan leh iyo xumaantan faraha badan leh ee laysku saboorgaraynayo ee lala yaacayo waan ka hor imi runti ma jecli waana ka hor imi mana doonayo ummadda heer soomaaliyana waxaan leeyahay ummadda heer soomaaliyana waxaan leeyahay iska daayay qabyaaladan durta oo aablowdeen madaxweynihiina cusub taageera ha u arkinina inuu madaxweyne waxaan arkay dhowr jeer baan waxaan arkay don wan talk about inaan ka hadla maan rabin laakiin waxaan arkay dad fara badan oo fiidiyoyo soo duubaya oo mataqaanaaye leh madaxweynahan waa madaxweynihii hore ee siyaad bare ayuu de u adeera that's why baa loo colaadinayaa qalad baan u arkaa waxaan u arkaa anigu inaanu farmaajo iyo siyaad bare aanay shaqul isku lahayn kaasina dee 20 centurygii buu joogay kana waa 21 centurygii buu joogaa marka qofka khayr baa laga sugaa qofka waa la sugaa khayr baa laga sugaa farmaajana waxaan odhan lahaa shicibkan dee adigaa mataqaanaa uu madaxweynaa adaa shicibkan madaxweynaha marka in lagaa dareemo shaadh kii kuwii hore ay ku jabeen iyo shaadhkii qabyaaladda in lagaa dareemo intaa in yar leegna ha ahaatee haddii la dareemo dee maantaasa mataqaanaaye la kacayo waynanu garanayna waa loo daara un soomaalida adigu qabyaalada wax walba ha ku sarnaysanaato noocay doonta ahaatee waa badhankun baa loo tabta oo loo deera hadalka qofka dhani uu akhriyayo sheegayo waxba kama soo qaataan laakiin inta yare intaa laga qabyaalada ku jirto lagama soo dhexbaxaya masa la leeyahay hebelo maxay tahay heer hebel buu weerar waxaas ku yiri saasuu yiri marka yaan lagaa dareemin baan leeyahay cudurkay soomaali leedahayna inuu madaxweyne walba garto oo fahmo hadduu fahmi waayo uu marka ugu horeysaba dee maxay tahay isku soo xiro heerkiisi isku soo xiro uu dee kasoo baxdo qabyaalada kasoo baxdo dee waad bacdo waad hogto waad balanbasha khayrna ma soo sidid waad ogtahayo dadkan cudur baa wada hayo cudur baa la wada jiifa xanuunsanaya dadkii cudurka hayo cudurka la wada jiifa xanuunsanaya haddii aad badhanka u taabatid dee waa bog way qarxeen marka waxaan leeyahay iska ilaaliya qabyaaladda madaxweynayaasha oo dhanna waxaan leeyahay shaarka qabyaaladda asiitan iska daaya madaxweynaha soomaalilan laftigiisa saasoo kalean ayaan ku leeyahay qabyaaladda haraysay ay dadkii ka wada cabanayaan xirxirka dadka la xirxirayo bilaarisinka lagu xirxirayo abwaanada wariyaasha jeelka layska dhigayo no reason at all ee layska xidhayo ee wax maalaa yacniya inta halka laysla soo tago laleeyay waxa lagu eedeeyey qodobka hebel hebel
qodobaan dastuurkaba ku jirin 382 dastuurkaba kuma jiro Soomaaliland. I don't know meeshuu ka yimi karnay qodobkaasi. Maxamed Baashe waxa layidhi wax lagu eedeeyey saldhigii berberu ka hor yimid oo saldhigii berbera ayuu dee mucaarad ku noqdo dadkii soo saaru yidhi maxay tahay saldhigii berbera ku mucaarid oo ma rabno. Xaq buu u leeyahay inuu mataqaanay waa xor qofku daadinka waa wax xorriyad qol wax leeyahay jira wuu ka hadli karaa wuu ku mucaaridi karaa wuxuu doono odhan karaa haddii aanu rasaasi dinin haddii aanu mataqaana meesha dad qarxinaya aanu haddaanu meesha yacni dhibaato aad iyo aad u furweyn aanay jirin cabdiraxmaan musawir aad baan ku salaamaya aanay jirin xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo xaq buu leeyahay waayo waa freedom speechka waxa weyaan waa dimuqraadiyaddu meeshay ka bilowmataba waa qofku inuu helo speechkiisu inuu free noqdo sida alaysa dantiwanadu hadashid mar hadday aanad qorisida nin mar haddaanad meel ku duulayn mar haddaanad wax duminayn mar haddaanad dangeros cidda ku haynin dee xoriitiqaalkii ku jirta inuu qofku hadli karo wuxuu doono u sheegi karo maaha dadka in layska qabqabto oo jeelka layska dhigdhigo sidii xayawaanka iyo xoolihii xuquuqda muwaadinkana in meel lagaga dhaco qalad baan u arkaa runtii codoonna waxa ilaa iminka lagu haystaa Soomaaliland amba idhaha iska soo tuura ama ha iska soo tuurinina ama xaq darada ku raaca ama xaq darada ku saboorgareeya anigu laakiinse waan kasoo horjeedaa mar walbana waan idin sheegay xaq darro inaan ku saboorgareeyo oo aan ku raaco oo aan durbaanka idin qaato waan idinka diiday waa ogahay ummad farabadan heer Soomaaliland inay ka xanaaqdo oo ay doonayaan inay dulmi ina laysku wada raaco dulmi lagu bahalkaysto no waan idinka diiday dulmi inaan idinku raaco waan diiday codoon waa laga gerdanan yahay codoon waxa lagu haystaa xaq darraa lagu haystaa cad baa lagu haystaa xaq darrada codoon lagu haysto maanta waxaan hubaadan anigu indhaha ka qarsado oo aan idhaahdo maxay tahayn dulmiga aan idinku raaco waxaan u arkaa inay beri tolana aniga igu dhacayso ama qof aan anigu intaa kasi jeclahay ku dhacayso qalad weeyaan xaquuqdeena ka hadashaan weeyaan nagaha waan diiday waan diiday waan diiday waan diiday maxay tahayn taliyaha booliska Soomaaliland maalintii dhaweyd hoole warku akhriyay si fiican baan u dhageystay wuxuu yidhi waxaa lagu soo qaaday qodobka 382 bacdoon lagu soo qaaday qodobkaasi de waa markaan saa u eegay horta kuma jiro dastuurka Soomaaliland xitaa inanka Soomaaliland bitch me up waba kaaliyiba dastuurka Soomaaliland waa la soo degay waan eegay kuma jiro waa 300 weeyaanba dastuurka Soomaaliland 300 kaliya weeyaanba 388 kaas meeshuu inoogay ma garanayno laakiin waxa ku jira dastuuriyo kale ku jira waxa ku jira Bible-ka ku jira iyo dastuurka Ingiriiska ku jira maraa meelahaaste ay kala sabxeen bay la tahay kaana damid wadan lagu dhaqi karo qof lagu xeeli qof lagu qaadi karo maaha dastuur waxaan leeyahay adoon waxa lagu haystaa waa khalad hadda adinku khalad ku raacaysaan oo adinku khalad ku saboor garanaysaan oo adinku xaq darro ku raacaysaan waxaan u arkaa inay tahay ilaahay uu ku talacanayo ilaahay uu ku arkaya ilaahay mataqaanay waa xaq soore xaq darrana isku raaca ilaahay ma odhanin Soomaaliland khalad baa ka fahanteen waxa leedihin Soomaaliland baanu difaacayna Soomaaliland ma difaacaysaan Soomaaliland xaq darra ku difaacaysaa da Soomaaliland difaacaysaa xaq ku difaac lahayn way qofku wadankiisa xaq ku difaaca marka laba saddex qof aan siinaya telefoonka siinaya dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya reygiin waa idin furan yahay laakiin caayadu waa reeban tahay dad far badanna waxa jira ka bartay af soomaaligii caay ka bartay qof baa isagoon hadalba soo rogan kelmadda ugu horreysa buna salaam calaykum isagoo odhan ba halka caay lagu bilaabay caay loo soo qoraya marka dadkan waxaan isiri xanuun baa haya ma dad mutqaanay stress baa maxaa looga jiraa miyay diiqadoonayaan I don't know laakiin qofkaasi ma siin doona telefoon siin doona qofka telefoonka alo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal soo dhawo wax kaad igala saalaysa walaal waa UK waa kaa saarlaya magaalada Cardiff si wanaagsan oo fiican baan u daawaday habeen walba lifeguard soo gasho runtii waxaad u hadashaa si aad iyo aad u wanaagsan oo maskax iyo wixii ka dhibaba ay ku dheehan tahay
waad mahadsan tahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu cel walaalo, yaa walaalo. magacaaga igu cel walaalo. magacaaga walaal farxaan baa la yidhaahdaa. farxaan, farxaan oo aad farxaan. aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal farxaan oo rayigaaga muxuu yahay maanta walaalo? waxaan ka hadlayay xiritaanka la xiray ninkaa wariye labadaa saxafi ha runaanti anigu qalad baan u arkaa. sax waxa weeyaan waa gef weeyaan dadka in layska xidxidho dee bilaa sabab bilaa macne layskaga xidhaa horta waa oo halkaasu qofku tegayo waa somalilandu kasoo horjeeda iyo dee dekedui saldhigaasu kasoo horjeeda horta ilan dadka layskaga xidho laga qaado xorriyadooda anigu waan kasoo horjeedaa. sax walaal, runtiina somalilan waxa weeye dee waa dowlad ordin oo imika iska yar laiska xaaladeedu iska dhabdhab tahay marka waxaan anigu aaminsanahay xadhigan degdega dadka ay xidxidhayso waxa ku kalifaya waan aad iyo aad baan runtii dee ula yaabanahay waanan kasoo horjeeda laakiin dee waxa dowladdu bal ka fiirsato dadka yaanay dee qofkii meel qabtaba haddii la xidho dadka oo dhan dambiile laga wada dhigo waa yara dhibaato. waa dhibaato, waa dhibaato walaalo. makaa waxaa leedahay adigu waa kasoo horjeedaba leedahay xadhiga laska xidxiyo dadka muwaadiniinta heer somalilan airportka loo taagan yahay. aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, aad baan kugu mahad celinaya walaal farxano. kaas waxaa farxaan oo kadhifiga la sahliyay buu ahaa. halo, assalaamu calaykum. wacalaykum assalaam walaalo. kaltuun soo ma walaalo? walaal waa kaltuun, aad baan kuu salaamayaa. laynka toos baad ugu jirtaa, waana lagu daawanayaa. waan kusoo dhaweynaya walaal. hakad gala sahalaysii magacaaga? walaal magacaygu waxa la ismaaciil mahadi. ismaaciil mahadi, ismaaciil mahadi oo xaggaad igala soo hadlaysaa walaalo? Sweden. okay walaal, soo dhow. aad iyo aad baan kusoo dhoweynaya ismaaciil. wayigaaga muxuu yahay walaalo? waana lagu daawanayaa. waxaan ka hadlaynay maanta, waxaan ka hadlaynay qabyaaladda iyo xumaanta iyo baan ka hadlaynay iyo xadhigan dadka la xidxidhaayo. soo dhow walaal. horta waa yani aad baan xunahay yani xiritaanka ha laakiin aniga ra'yi baan leeyahay yani cilada ra'yigayga in loo daayo yani jamhuuriyadda Soomaaliland loo daayo sax wixii kasoo baxana loo soo gurubka xirxiran yani waddanku dowlad buu leeyahay wixii inaan la bunbuuninin dowlad buu leeyahay maxkamada leedahay wasaarada u magacaaban madaxweynaha ka jiro ciidan baa jira marka wixii marka in aan laga badbaadinino waan ognahay qofku yani oo shacabka ah dad baa madax u ah marka madaxdii wax qalad ma isku raacayaan marka wixii marka waa la baaraya waa la ogaanayaa wixii haddii rag xirxiran sida cabdimaalig muuse ordoon oo kale haddii lagu xiray gardarro yani waa xaqooda bay leeyihiin laakiin waddanka shuruuc baa ka jiro xeerar baa jiro qofka muwaadinka ah waxaa jira waxyaala mataqaano wayna ognahay, wayna ognahay walaal. qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, waxaanu xaq u lahayn, waanu ognahay. magaranaysaa? jamhuuriyaddan Soomaalilandna waxa weeyaan waa waddan dee jiro oo dhisan weeyaan. dastuur baynu leenahay. qofka muwaadinka in hadduu dastuurka ka hor yimaado ama uu wax khalada sameeyo in la xidho qofna ma diidana. laakiin waxaan u aragnaa haddii aan aniga xitaa aan rayigayga ku daro dad fara badan oo kale aan rayigooda kugu halkan kaaga soo gudbiyo waxaan u aragnaa xadhigga la xidhayo saxufiyiinta ama fanaaniinta la xidhxidhayo inay tahay xaqdarro waayo walaalo waddan kaluu tegey oo mataqaana ama uu kaba soo heesay ama uu mataqaana waddan kaluu tegay mataqaana lasoo dabaaldegay say yiraahdeen oo kale oo cabdimaalig oo kale marka waa la xidhayaa dastuurka wuxuu ka yirimi khalad buu galay ama sharcigii Soomaaliland buu ka hor yimi walaalo horta qofka bilaadanka waa free meel alaali dastuurka xitaa ku qorantay qofka bilaadanka inuu free yahay oo meel alaali meeshuu doono ka degi karo waddankiisana si free ugu soo noqon karo
إن عبد المالك أنتو قرية قاطي وبنبوين قاطي ضد مولين ولا لعدنا مدلين والله لا أنت اللي شيء أنا إن وصمالنا نحدد وحوكا مو والله لين إن عبد المالك ولا لي ضد بك أيوة ولا لي وحتى جي صومالي وتجي صومالي وتجي مدحوينها صومالي يبشد وين صومالي اللي دجان أيوة لسه تبالتك صومالي وح مركا كولا دجان تهادو كيني يتجي لها أم توب يتجي لها ولسه تبالتك لها ودن كيس وكسر نقول لا عندنا محدان صح حي مركا حق محي تهاي بشرع مركا قفتاي وهدو ودن ككبح مواد وين حق ولا يدبنا وصل نقضي وحو سمية ما كان قفت الشركة قفت محيطة الوحرة وتخيل وحيلتها يعني وحاجر توهم بالغية وإنو جير توهم بالغية إنو جير لدا يو عبد الملك شيخ موسى أردن حوغا يعني مو أقل نقول استاك سمال لا مددي هاي هي سلسة لغية بإن يعني وحيالك معنا أسبس هنا يمادان وهذا نيك نهادك هذا لا عبد القادر بوس مرة هذا لا يهودي يعني واحد المال موسى عبدون ملحتوية ذا يعني وقتك واي وملحوية ان نكري ذا محمد مسيرا يوكلا وكل مواي معناها يعني وموجين واي هين ويهنين وصمال لنا لكن جعل محلي جيري ولا لها ولا لها درس كا وصمال يجعل هين ويهي سيدة تايقو اي اي سيدة مركة امي وحري لقى عبد القادر بوز تايسي يعني عقبا أن رأسنا هي إنك سعادة وحماية يعني حرقة لحري عبد المالك يعني الشيخ مزعودون من وحوها لي أحد بدل متقانة عاوية والله آد بنا وحنا هي لكن ولي وحاسوقينا وهاك جبري سمال لأن يوحي مكات متقانة شيغان وعدينا أن سوقينا هذا ما سنتهي هاي كالتون هذا مضم والله آد بياد بنا كوكو قدرني أرهيقاك وكو قدرنا يا عدنا وكو سلام يا ولد هذا مدام ولد اوكي هذا ما سنتين هذا مدام حيا لك السلام كاسو ها رايق و ها اسمع او كسو هلي سويدم كسو هلي هلا هلا السلام عليكم وعليكم السلام ولد عاد بنكو سو دوينيا ولد و مغعي هو محمد ديري عيسى جوغنا دلك جرمان محمد ديري عيسو جمل جوغا اد بان كو سدوينيا اد وان كو سلاميا وال كو جيرتا وانا لو ودا داوانيا عيسو قد بيريغا اي وحي كولا تاي ولا لو ان توتن كاليني والله كل انا موضوع ان بدا ان كسو مغلا اسد عن اولو يا كلا سعودي ادو عبد محمد انا يا اردن با لا شيكينيا سوما طب يا ردن كاليني عضون ما كاليني وحن كاليني حمانتا انو كاليني لكن ادوغو هلكاد كلا قبستون باد انت هاد كفانتي ودي نقل خيبان والله انو ارتا دي باش اللي يعدو خبي عرد وحاو يعنو فكر كيبو وحايا كتي مادا سيدة جاهل نمي كتي مادا قفك مكرا سا جاهل هدو يعي وحاو يا خبي عرد يقولون بكو رقما هاي دي عالم كو خبي عرد لقما يقان هاد انا ودن با جوغنا انا ومسلم با هاي داشي شي جوغا حتى دين دي مكرا سا دادكو مكرا سا دين الإسلام هو هسال وحامي رادانو نور بين السيين شرف بين السيين وراك باكون نور أمن باكون نور ودن كاود على نواك سو عرفناي قبيلة دي غرف باك سو عرفناي بارن مركان هو حامي سنة قبيلة دنيا تا وحورن تي أو مكان السادي وكرة كمان تدخل مكان السادي جاء شو هذا اليوم باكون دقنتا عالم كمان تا وحوي يهرم البوكار أخرين كوبيلة وتنات بالمريا ما هن سومالي دنيا قبيلة دي وحاك شقيان بالقياس يعني قبيلة دي واحدة فتاعنا مركا aru waxa uu baaqayaa umada Soomaalida meel bay joogan sax in iska dayan qabyaalada oo ay ka shaqeeyaan oo umada magaalada saarimahooda iyo howlahooda iyo horumarkooda in ka shaqeeyaan ayaan u baaqayaa sax walaalo taas waxay ahayd tii qabta hay waxa kale ku darsanayaa ninkii yaado Aldoon Lucas maaha dadku mid horta dadku mid bilay waa Soomaali waa Soomaaliland iyo waa saar bilay laakiin Aldoon waa national way ninka soo kale waa haldoor weeye waa wariye Soomaaliyeed waxa sida daba ma aha magaran sa qabiil iyo magaran saxda waxa shaqada kale waa nin caalam yahay Soomaaliland waxa uu baaqayaa in ka maqan saad masaajinta caawu jiray inay iska siidaayaan inaan mumkin saarimaha la siyaasadeen waa international
وعالمي أنا كوسومالي هدان أنا كهالدور كسيد هذا بمكان أساتي وحنا كوسامينا بهديات بكوسامينا عالم كنا ودار كساني يرو مكان أسا وحي الخط بال بومبوني نجاي يعني إذا عادوا بومبوني نجاي يعني وارن مركان وحلا يعني حكومة سومالي لان إيه كاس كسيد دايان ومكان أسا حكومة السياسيان أنا وحدا ودي فيسبوك هذا وذات مساكين وعاوجر عودون dadku ma garan saaca abanaayo la ma garan saani ka no soo daaya ka soo waxbu na si jiray no soo daaya ka taariikhdu ma garan saa kulay ayada is qorta oldoona wal garanaya wuxuu yahay oldoon waa ni Soomaali ka weyn Soomaalnimu waxa uu ka weyn yahay ni kor waanin ka saa international waran waran salaam walaal si fiican ma ku maqlay wax leedahay waxay u baahantahay inay runiyada u dhisaan caawiyaan garan bay u baahantahay ma aha inay dhibaateeyaan oo barba meel ku tuuraan waxaan leeyahay Soomaali maamulada Soomaalida aanu waxa leeyahay Soomaalida caalamka ku nool inta waxa leeyahay oldoon karab istaaga oldoon caawiya oldoon karab siiya baa leeyahay aad iyo aad baad mahadsantahay walaal waxay la tahay inta ku maqlaysay inta ku dhageysanaysay inta gadaalka daawan doontaaba inay kula fikirtahay oo ay saada ugu dareensan tahay wanaagaa ugu dareensan tahay aan baad mahadsantahay waxaas waxa dareemay qof walba waxa aqli leh hadalkaas waxa uu dareemayaa laakiin uu magaca dadkii fahmay baa la hadlayaa marka aad oo maasantaa aduuna aan magaran saa holaha hayso iyo magaran saa dhiirigelinta dhalinyarada dhiirigelinayso aad baa ugu maasantahay qeyr iyo wanaag baa kula jeenaya insha Allah ayi walaal ana aad iyo aad baan ku salaamayaa aadna waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leed noqol qayb gashay barnaamijka aad iyo aad ugu maasantahay thank you assalamu alaykum labo kala kala ay chance siinay بعدنا واسك سكوك بيننا هلو هلو السلام عليكم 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 السلام degmis ku sar aadan soo dhaweynayaa aadan waxa aan ka hadalnay jacaylaha diyaana umada Soomaaliyeed ee loo bixiyay ka jirta sax walaal ku soo dhaweynay aad iyo aad baan ku soo dhaweynay walaal magacaaga walaal waan maxaa doonaan qali aartay dhamaan dhamaan tii aadan wax leeyahay qabyaalada dhamaan aadan waxa waxay inay umada Soomaaliyeed ee maanta oo lagu jiro 2017 ee qabyaalada maanta aan ku raqameyno meelo aan dunida ka jiraan in madaxay Soomaaliland madaxay Buurland madaxay Soomaaliya Muqdisho dhamaantii inteen dhamaan maanta qabyaalada qaran qabyaalada qalbiga noo buuxda fad waan way nagu wada jirtaa walaal aniga inaan igu daro way nagu wada jirtaa ha waan dareemi karaa walaal ayay waxaan ka baynaa horti aan naga madaxbayo amiin waxa wadkeena ka saaro madoob isku saaro qoro kale ku jiro amiin dadmaan oo xumaan maanta nin walaalkeena maanta oo xabsi ku jiro ani maari cadmaari maanta waa dhig karaa wa ilaahay mid soo diray umad Soomaalida fahamti ana cadmaari munaasina oo siina jacala ma waan maanta nin saaxiib nin soo diray oo fahamti umad Soomaalida caawiyo waan nin wuxuu ahaa masakiinta caawinayo waan nin wuxuu ahaa loo baahan yahay ha marka waa la qaali amaanta horta ruux baan dir wax sharci ilaa dimuqraadiyad oo qorwaabiriye iyo in masakiinta caawiyo iyo nin fanaana maanta in sharci ilaa qabti qafta ma jiro waan ka xirnaa laakiin afar saac oo xirnaa waa qalad xuntaa fiican muqta waan walaal leen ka xalay waan xalay oo dhan waan ooyinay islaan waxaan arkay joogta Soomaaliland oo dhahay Cali Baale 90kii aan lahayn oo masuuliyadeedu waxay maanta ma haysan inta u xiriyaan fad waan ahay Soomaaliyeed waxa ay waayeel ah ducan maanta xaqaas horta ma dhama ma dhumaa been ka xaqaas waa iska guuray Soomaali meel walba ay joogto waa gudaha fad waan dowlad Soomaaliland ee gudaha dowlad Soomaaliyeed ee gudaha dowlad goboleed Soomaaliyeed ee gudaha taqoorayaas geed cross fadhiyo waxa caawinaa wiil yar amaanta waxay abdibaali waxa ay samaynaysaa maanta ma jiraa runta ka hadalno waa nin masaakiina gurigiisa oo ka tagay dadka Soomaaliyeed qeyrida ay dhahay waxa dadka masaakiina hal caawiyo dhahay waa maanta inaan tilo maan abdibaali runta fiican moqta wasaga is xilqaamay oo kamaradiisa intuu qaatay maxay tahay albaabada garaacayo soo kiciyay dadkii maanta marka wuxuu u baahay abdibaali waxa tahay in loo duceeyo culimada Soomaaliyeed maanta meel walba dunida ka joogta ay ka hadasho xilligiisa laakiin culimadeena maanta Soomaaliyeed ila hadda nin ka hadlaba arkin inu tii xasafadeystay nin walba maanta wuxuu ugu amrayaa madaxweyne Soomaaliya Hanjabay ku jira waa hadda wiilkii caawi maanta madaxweyne ka hor wada caawinay waxa uu ku jiraa walaal laba wiil oo wiil socota fadhi waarun walaal laba wiil oo socota laba wiil oo socota markii aan maanta waxaan taagan hawa aniga culimadeena iyo caaligeena iyo keenay jahilka ah iyo keenay qurun ku jira inteena binoo qalmiyeena inuu wada wado keenay fiican aan cunay keenay xunaan taageerin fadhi
aad iyo aad walaal, aad iyo aad. Facebook iyo dadka cusub ayaa inay tahay Cabdimaari maanta arinka awood aan ku soo deeyna ma lihin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala awood uu leeyahay ku soo baxaya qof u baahan maanta ma jiro. Waa nin Ilaahay aaminsan, waa nin masaakiinta maanta caawiyo, masaakiinta ducada uu helaa, ninka xaqdar ku xelan. Waxaan Alla ugu baryaynaa inuu maanta laga dhex bixiyo xiid laga siibino inuu ka dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin walaal, aamiin. Anaguna shaqada deesid kabto maan waxaan ku leeyahay walaal macaan meesha ku wadita hawshaada si wad Cabdimaari booskiisa manu buuxi kartid, laakiin dadaal inaad buuxiso booskiisa fahamtay. Aamiin walaalo, aamiin. Kolay baa anu Cabdimaari walaalo halku joogay ma joogi karo, mana samayn karo wuxuu sameynayay. Laakiin walaalo, in ma taqaanaa ummadda Ilaahay hanuuniyo, ummadda Ilaahay isu soo jiido, oo ummadda ma taqaanaa Ilaahay wanaaga tuso. Dulmiga walaalo iyo xumaanta ma fiicna. Walaal, intaad caawi kartid ka caawi maanta. Idaacad dadka Soomaaliyeed tus maanta hadda xafiid ma fiirsanaysa dadahaayo dadka Soomaaliyeed ma dhafirkood ha saartaa Cabdimaari, ha saartaa anu Cabdimaari ka hadlaa magaciisa kusoo wada qoraano qof walba meesha jirtaa ka dhacwood ha ka qayliso. Dabcan meenkuma sheega facebookiga hadda caawada magaciigi horemu usaala magaciisa na bedele wayan usaaran doonaa sababtoo ah waa badbaadiya ummadda Soomaaliyeed runta fiican. Sax weyaan walaalo, sax weyaan. Waxaan rajaynayaa hooyada Cabdimaari dhashanaya inuu Ilaahay wiilkiisa xabsi uga soo saaro. Waa hooyo kulbootay, waa hooyo fikirayso. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Cabdimaari inuu xabsi ugu soo bixiyo walaal dhashada dhammaanteed maray ugu dhiyo intii waan farciisa Ilaahay waana hakasay soo jiridiisa maanta farxadda oo la qaadan lahaa wixii aan soo walaalo. Family buu leeyahay, xaas buu leeyahay, hooy uu leeyahay, familigii oo dhan buu leeyahay. Waa laga wada warwarayaa Cabdimaari. Waan facebookiis walaalahay waa la socda xaaladiisa dhammaantiisa maanta. Waa xaaskiisa u baahnay maanta shaqadii xaaskiisa uu ka tegay masaakiinta caawinayay maanta. Hadduu qof min aada la dabaal degayay maanta wuu xumunlay in la yidhaha Cabdimaari maanta dadkooda baa dagaya. Waa dad walaalihiis oo masaakiinta caawinayaan fam. War walaal, war maanta Cabdimaari Soomaalida waa la dabaal degaa. Bulshada waa la dabaal degaa xaq u leeyahay sababtoo waa caawiyaha ummadda Soomaaliyeed. Ma aha Cabdimaari qabiil, Cabdimaari Soomaaliland ma matalo, Cabdimaari xamar ma matalo. Cabdimaari wuxuu mataa 12 milyan oo Soomaaliyeed ee ku sugan dunida. Wuxuu maanta ka fiicay aniga oo joogna Yurub oo qaxootiya oo naga ficay Cabdimaari. Absolutely, absolutely, waa runtaada walaal. Marka waxaan leeyahay Ilaahay usoo fuuday maanta. Hadii Cabdimaari madaxiisa aniga xabsi aan ku badeeyo ugu loo bedeli karo wallahi waa dalbanaa inaan liisi xiro xabsi hal liisi xukumo oo isii meelaha shaqada. Marka waxaan rajaynayaa inuu dowladda Soomaaliland ka codsanayna si inay maanta suugaanadan u jeego. Waxaan ka codsanaynaa oo haddii aan qowdkii Soomaaliyeed oo qaxootiga ku yurub ka codsanaya inuu si dhaqsa u soo deeyo oo xafiis u fidiya isaga ahaantiis u fidiya. Laakiin uusan naga adeejin wasiirada maanta Soomaaliland joognusan naga adeejin warbaahin Cabdimaari waa xagjir. Xagjir waxaan una qaana kan buuraha gaal oo joog gaalgaal joogo. Xagjir waxaan una qaana kan ummadda Soomaaliyeed laynaaya. Laakiin Cabdimaari maanta in layidhi xagjir oo ahay waxaan u arkaa inay tahay doqonnimo Soomaali weyna ku dhex jirto. Waa doqonino walaal, xagjir maaha Cabdimaari. Dad buu caawinayay, maanta buu caawinayay, waa qofkaad aragtay. walaal keena wax jira hadduu xagjir noqdo, keena ummadda caawi xagjir noqdo, keena tuuga xagjir noqdo. Yaa marka xagjir ee marka dadka maan xagjir baan oqona dee markaas. Haddii kii wanaagsanaa iyo kii xuma isku darajo laga dhigo walaalo, kii dadka soo xasuuqay soo leeniyay kii markaas. Marka culimadeena Soomaali waxaan ka codsanaynaa oo maanta Soomaaliland jooga waxaan ka codsanaynaa inay khudbada ku soo qaataan Cabdimaari in laga deeya bilo waa khamiis jimcana waa saar dambo. Ilaa waxaan ka maray inay khudbada ku soo qaataan ay khudbadaas ku soo qaataan dhahaan waxaa xiran bishii Soomaaliyeed bishii ummadda Muslimiinta dhamaantood wiilo kamilka badbaadilaha xabsiga ku jira. Maanta Soomaaliya baahiya loo dhimanaya Soomaali xaal waxaan daawanaynay hooyo dhahay saddexda caruur baahiya u dhiman. Maanta waxaan aaminsanay Cabdimaari kadoo baahi bashiri lahay haddii mid ilaahay oofsan la kagu badbaadin uu samey lahay fam. Waan ogahay walaal, waan ogahay, waan ogahay. aad baan ku salaamaya walaalwaan kaaga mahad celinaya walaal, aragtidaada waan kaaga mahad celinaya. aamin walaal, ilaahay sidoo kale dadka wax kaga dhigo iyo qalbigaaga wanaagsan walaal. Thank you walaal, thank you. Kaasina waxaa ina sameynaa gudaha saalle sweetan. Hello? Hello? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu walaal. Waan kusoo dhaweynayaa magacaaga iyo halka digoo sahalaysa walaal waad ku jirtaa toos. Waxayna tahay chaniskii ugu dambeeyey qofkii aan la hadli lahaa oo aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Magacaaga sheeg. Aad baan ku salaamayaa Kaltuun adiga daawadayaasha. Waxaan magacayga Cabdishakuur la dhahaa.
سويدن اوكي والله عاد بنكو سيدو هنا سويدن كحاجه هلا وما حسنت ولا الآية هلا horta abdi malik arintiisan dadka in badan ka wada hadleen sax soomaaliya dhuma ka hadashay abdi malik oo nin fiican waana nin maskax badan waana nin soomaalida oo dhan wax dheer in la xidhana ma ahayn laakiin dadku inay isweydiiyaan waxaa lagu xidhay abdi malik qalad ma geli karaa mise ma geli karo waa qofka waxa la yimid qaldama waa ilaahay qofka bilaadanka wuu qaldami karaa qalad wuu geli karaa walaalo laakiin se de walaalo qaladkiiba ma taqaanay mid la isku xiran ma yahay mise ma aha ay meeshii taagantahay moogta walaalo marka in waxaan ha awla dadka Soomaaliland marka inu inagu Soomaaliland sheeganayno dawladda inahay qaran inahay madaxweyne leenay xukun iyo sharci kala dambayn bay sameysanay taa waxaan u sameysanay inaynu wadan nahay hadaynaan wadan ahayn ee Soomaaliya ka mid nahay walaalow aan halka aan kugu celiyay waxa tir cadaawad siyaasadeed baa ka dhaxaysa taas waa siyaasad halka aan noogu tiiriyay Soomaaliland iyo Soomaaliya wax ka dhaxaya waa siyaasad waan ogahay walaalo taa ma fargelinayno oo ma taqaanaa halkeeda in ku tiirinayna halkeeda ku ixtiraamayna laakiin cabdimaalik wuxuu ahaa wariyo ahaa walaalo weliba wuxuu ahaa wariye dadka dan yarta oo adeego caawiyo ahaa madaxa oo ka madaxsan Cabdi Malik ba Soomaaliland gudaheeda lagu xidhay in xaashiba xidhnaa gaboos ah xidhnaa 8 bilood xabsi ku jiray oo dee xabsiga dadku waa wada galaan walaalo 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 Soomaaliland gudaheedu waa qaldantay ma fiicno tahay walaal aan ka yar dhex galo walaal macaanu Soomaaliland dawladdu horta way timaadaa wayna tagtaa walaalo dawladdi way timaadaa wayna tagtaa laakiinse waxa aynu ka hadlaynaa dowlad kama hadlayna waxaan ka hadlaynaa walaalo xaquuqda qofka bini'aadamka waxaan ku hadlaynaa walaalo xaquuqda qofkaaga walaalo kuu soo kacay ee ma taqaanay in haldoorkaaga ee madaxa la soo kacay imika gaboose wuxuu ahaa siyaasi buu ahaa in xaashina siyaasi buu ahaa walaalo siyaasiyiintuna haddii jeelka la dhigo oo la xiro dee siyaasad bay faraha kula jireen oo dee wixii lagu xiray bay ma taqaanay ay qabantaa kama hadlayno laakiin is nothing to do gaboose iyo cabdi malik maanta meel ma wada dhigi karayno may garatay eeg walaal cabdi malik wadankiisa hooyo ka tegay wuu shaqaynayay maati buu caawinayay waa daawanaysa bay la tahay malaa islaamihii waaweynaa xitaa oo yeel hanoo soo daaya maati buu caawinayay wuu ka tegay walaalo dal soomaaliya hadduu tegay imika aniga soomaaliland xitaa imika waxaanu leenahay walaal waynu kala gonool kala laba dalbaynnahay soomaaha eeg aan fariirka intaa leg xitaa Soomaaliland inay dadka tusto oo qofkii Soomaaliya tegey soo noqdaba airportka la isu taago la xidho Soomaaliland laftigeeda miyaanay meel iskaga dhacayno aan iyadu hoos isu dhigaynin su-aashaas ma rabayna ku weydiiyo Soomaaliland awgeed horta cabdimaalik Soomaaliya awgeed buu galay xabsi laakiin Soomaaliya awgeed boqolaal kun oo reer Soomaaliland oo dhintay boqolaal kun oo hooyooyin baa u qabay boqolaal kun oo mujaahiid baa u geeriyooday u dhaqday waan garan morgan ku faanayay inay soo bisiyeen xafladii lagu calaamsaariyay wuxuu aatalay madaxweynahooda cusub taas awgeed cabdi maalikna la farxay dadkii iyo shacab badan oo ku badana Soomaaliland ka midi raggii dadka la imaanta hadii cabdi maalik naadeerka la dil lahaa ama adiga walaalkale dil lahaa morgan halkaa mid fadhiyaan kumaad farxadeen garad walaalo heede taa haa taa aan kugu celiyay walaalo taa morgan kaa ka fadhiya aniga dhaftigayga aniga laftigayga kula hadlaya
qof bilaaadana oo xasuuq soo galay oo dhiig bilaaadan daadiyey oo soo dilay. aniga laftigayga waxaan taaganahay inta aanadin iska tokore ama iska qabanin ama soomaaliyana ha ahaato ama soomaaliya ha ahaato, dulmigu waa kan iminka ka hadlayna walaalo. dulmigu waxa la yidhi meel laga qabtuu leeyahay, haddaa aanad adigu iska qabanin weligii kaama istaagaya, wuu kugu dul soconaya. qof dadan soo xasuuqay oo dadan soo daylayay oo la og yahay, maxay tahay inaad soo dhaweysatid ood marti sharaftaada kusoo dirsatid oo aad mataqaana halkaas soo fadhiisisid? aniga laftigaygana waan kasoo horjeedaa, mana jecli, waayo xaquuqdii dadkii bilaaadanka ahay dadkoodii waaye ee la laayay. haddii aanad adugu maanta tusinin oo aanad isu taagin oo odhanay ninkan waa dembiile, dad buu soo laayay, dadka ka dhex saara ama ah xidha wanaagga intaa leg, xitaa haddii la samayn lahaa 100,000 oo heer Soomaaliland ayaa naxariis iyo wanaag ku beermi lahaa. soomaalidu isku wada nahay inuu walaalasta dhigano isku shugubaano. adiga maxaad ugu hadli weyday morgan waa yarkaysay, maxaa u odhan weyday morgan dad buu laayay, maxay u odhawayeen dadka soomaalinimada raadinaya morgan ha laga saaro, morgan ha la qabto, morgan shaqamaha la soo taago. haddii ifan soomaalinimad la rabo iyo walaaltinimo u wada noolaado, soodaadku waxay kutusaysaa in reer koonfureed ama sare soomaaliya aanay wanaagi soomaalilaa jeclayn. walaalo hee dheer, walaalo dhegayso, qof kasta oo yara horma sameeya waxay raban in ilaaluushii lacag ku kharash garayaan ay keensadaan soomaaliya si ay soomaalilan ku xumeeyaan. walaalkiisa cidigii geeska inay baabiiyeen, ay ka haystaan, in lacag ku furfuraan. cabdimaalik laftirkiisa muwaadin soomaalilan waxa wakiil shiidada soomaalilan, soomaalilan bilaaduna qaadi jiray muwaadin soomaalilan ruha. maantana waa gacamar intuu caalamka soomaaliya qaadi ka dhex boodboodiya soomaalilan caayiya, soomaaliland soo aflagaadinaya. hargeysu ka dhex boodboodi lahaa dhalinyarta, hargeysu la fadhiisan lahaa, uu la shiri lahaa, uu la kaftami lahaa dhalinyarta burcu, uu la kaftami lahaa, la shiri lahaa siyaasiyiinta soomaaliland, uu la shiri lahaa, wareysan lahaa, uu taageeri lahaa. magarat marka waala ortu soomaalidu waxay taa timir laf baa ku jirta, indhahani inay iska soo duuran. cabdimaalik waa nin samafal, waa nin rageeda, waa nin libaaxa. marka samafalkiisii wanaaga iyo ajarku galay, ilaahay baa ka abaal marinaya, bini aadamna ka abaal marimaayo. laakiin cabdimaalik in soomaaliya taageera, siyaasadda soomaaliya galay, shakinagagama jiro. ummadda ilaah oo dhan in soomaalilan siyaasadeedii ka baxay oo soomaaliya taageeray, caalankiidiina qaatay. marka cabdimaalik isaga mid buu haboonayd inuu muqdisho joogo oo halkaas cidda samafalka ugu soo dirayo uga soo diro muqdishona joogo. siyaasadda uu aaminsan yahin halkaa ka wado siday irsameeyeen rag badan oo hore ay ka mid yihiin badii fanaan macni laacuhu ku jiray iyo dadka badan ee siyaasiyiinta halkaa jooga. marka cabdimaalik isagu intuu iska taga muqdisho, muqdisho kasoo siyaasadeeyo soomaaliland ka imaado inuu hargeysana soo galo, marka waxaa noqonaysaa inuu nahay maamul goboleed ka mid a soomaaliya isku furantay halkaa iyo halkaa. walaalo horta walaal in loo sheego fiicantay, lakiin isaga waxbolan dowladda soomaaliland qofka intay xidho maxkamad soo taagi weydo dastoorkiinu ma qorayo, dastoorkiina waajibiyeen dowladda meesha joogtaa. ninka cabdimaliga in maxkamad geeyaan maalinkii la xidhaba ahayd, haddii aan waxba lwaayna in lasoo daayahayd ayagana qaladkaasi leeyihin qof walba qaladkiisa, markaa walaala in loo sheega fiican. aad iyo aad ban walaal kugu mahad celinaya, aad iyo aad ban kugu mahad celinaya kaasoo fikirkaaga saliimka ah ahaa, waana kugu ixtiraamaya runtii. dad far badan waxaa jira kula qaba oo halkan sax kusoo qoraya, dad far badan waxaa jira kaas horjeedo maya kusoo qoraya. aadna waan kugu mahad celinaya walaal, aadna waan kuu salaamaya. aad baan walaal kugu salaamaya, aad iyo aad baad umahadsanta adigna barnaamijka u day. ilaahay kaajisaasiyo dadka oo dhanna waxaa leeyihi de in cabdimaalik ilaahay kasoo furto. cabdimaalik diwaanin rageed ilaahay u sakhiro, ilaahay kasoo daayo, waan soo ducelina. aamiin walaal, aamiin. aad iyo aad baan walaal kugu mahad celinaya, thank you very much waan ku leeyahay. dawadayaal, intaas baan kusoo gabagabayneynaa. inankaas wuxuu yidhi cabdimaalik sharciga hala mariyo, laakiin cabdimaalik siyaasi muu ahaynin. siyaasi hadduu soomaaliya tago oo mataqaanaa dee siyaasadda ka dhexaysa soomaali, soomaalilan siyaasadda ka dhexaysa, hadduu xadkeedii jabiyo, ha la xidho, ha la qabto, ha la cadaabo. laakiinse maxay tahay cabdimaalik siyaasi muu ahaynin, wuxuu ahaa wariyu ahaa fanaanku kadaalig waa fanaan weeyaan, meeshuu doonu tegi karaa, meeshuu doonu kasoo dhan karaa, is nothing to do with siyaasad iyo mataqaana qadiyad buu hoos u dhigay iyo mataqaana qadiyadeedi buu ceebeeyey iyo dadkii maaha wax la kala jijiidanayo, la iibsanayo, dadkii maaha waa human being weeyaan. human beingku choice bay leeyihiin, meeshay doonaan bay tegi karaan, dadku jeel kuma jiraan baanaan ugu leeyahay, waa aniga fikirkayga weeyaan. haddaa igaga soo horjeedaan waan aqbalayaa, haddii mataqaanaa aad leedihiin mataqaanaa waan kugu racsiisanahayna alxamdulilah. laakiin waxaan leeyahay
dadku free ayay rabaan, dadku way neefsanayaan, dadku meeshay doonaan bay tagayaan, dadku way nafisayaan. Dalka iyo dadka halkala saaro, shicib weyn, shicibka iyo dadka halkala saaro. Midda kale waxaan qabaa qof isagu dalkiisii, dalkiisii qof isagu ka cararayo, dalkiisii isagoo aan rabin, dalkiisii kale isagay la jirta. Laakiin dadku ha dareemaan dadku inay dadku ay mataqaanay ay free yihiin, inay neefsan karaan, inay meesha doonaan tagi karaan, inay soo noqon karaan, dalkooda ay xoriyad u yihiin. Iban dalkay sharaf u tahay, iban dalkay sharaf u tahay. California. Waa ku soo dhaweynaya walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Soo dhawo walaalo, barnaamijkood ku jirtaa si toosa dadka dhan ku maqlayaan. Laba daqiiqo aniga.